magaalada Baladweyne ee xarunta gobolkiiraan waxaa soo gaaray culimo ka socota jamciyadda Al-Siraj Tahfidh Al-Qur'an waxaana culimadaasi ka mid ah Sheikh Maxamuud Xasan Nooni iyo sidoo kale Sheikh Aadam Ahmed Cali Sheikh Cabdiqaadir Aadam Ahmed ujeedka safarka culimada ayaa waxa uu ahaa sidii bisha barakeysan ee Ramadaan masjidka Al-Huda ay ugu qaban lahaayeen tartanka Qur'aanka Kariimka kaasi oo sanad walba la qabto soo dhaweyn kooban ayaa garoonka diyaaradaha ugu asqaliif ee magaalada Baladweyne loogu sameeyay wafdiga culimada waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah culimada magaalada iyo sidoo kale bahda waxbarashada degmada Baladweyne dadkii soo dhaweeyay isugu jira culimo iyo sidoo kale waalidiin ayaa goobta ka hadlay halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa mashaaqiiqda culimada nooga timid magaalada Muqdisho anagoo afka ganacsatada odayaasha gobolka Hiiraan degmada Baladweyne soo dhawaada mashaaqiiqdaas oo culimada as hor kacaya Sheikh Maxamuud Xasan Nuun soo dhawaada maanta insha Allahu ta'ala waxaan nasiib u yeelanay inaan soo dhaweyno culimadii qoraadeedo Soomaaliya ragay ugu sharafta badnaa oo hoggaaminaya macallin Nikliira Sheikh Nuuni waxaan leenahay jamacada wafdiga noo timid xamar noogu timid oo xaafidiinta ah oo qoraada ah oo laga jecel yahay soo muslimiinta oo dhan gaar ahaan Soomaaliya guud ahaan laga jecel yahay waxaan leenahay soo dhawaado nuraxib أعضاء لجنة التحكيم وعلى رأسهم فضيلة الشيخ محمود حسن نون وفضيلة الشيخ آدم أحمد علي وفضيلة الشيخ عبد القادر آدم أحمد جزاكم الله خيرا وحنسود وينينا علماء إننا أوتي من مجال مقدشة أوتي مدينة نوغر سوران مسابقة السراج لحفظ القرآن وتجويده أيان إن شاء الله تعالى ما تكسب وينينا البركي مجال البلد وينه وحن لنا هيسود وهذا مرحبا بكم كسو دواد مقالديني جمعية الإرادو ومانتا جمعية كاليسان مقالد بلدوين الله ليه كرو وجمعية وفر فرعان جمعية سو نو سورة قليسي مانتا إنا مرتين ونغضان قرادي ووينيت وما عرقتي مسابقة دا لعي دونتو ما عرقتي كلا عرضي داس كلا ساري دونتو لجنة تحكيمة ونهو قامينا يا الوالد الشيخ الأستاذ محمود حسن نون وحالا نهي لمان أنغو أه بلشيدي قيبه دي كلدوان وحالا نهي سوء دوادا وفدقا سوء جيدكي سوء يهي إنو تحكيم كي أما كالساري دي عرضي دي قرآن سند لها أهيد جمعية سراج أي تربية نايين يو علومة دي كل عمر كاسي مغالا دي قنات علومة دي سوحان لها سوء دوادا دي قمد بلد وينه aad iyo aad aan soo dhaweynayna gacmo furan qalbi furan waxaan rajaynaynaa sanadkii labaad aanu timaadeen insha Allahu ta'ala sanad kasta inaad noo timaadin waxa laga shaqeynayo maanta aan wada joogno waa quraanka Ilaahay iyo koryeeradiisa waa wax ka wanaagsan oo la isugu yimaado ama la soo dhaweeyo oo ka qiimo badan ma jiraan quraanka Ilaahay ee dadkii ama culimadii ka shaqeynaysay baratay dadkana si baraysi maxay ale quraanka nabiga naxariis salaatu muhammad sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku sheegay salaatu wasallam wuxuu ku sheegay waxa uu khayr badan dadka adduunka ilaahay uu keenay koonkan qofka quraanka barta siina bar ardayda qofkaas man taallama alquraana wa allamahu qofkaas waa ugu wanaagsan ugu sharaf badan marka culimadeena soo dhawaada degmada Baladweyne ku soo dhawaada jamciyada Sirajna waxa leeyahay dadaalka awadiin iyo juhdiga awadiin oo bixiseen intaa soo gaarsiiseen idin gar ilaahay hadinku asturo oo culimadan oo gabagabadii si kooban ugu mahadceliyay soo dhaweynta loo sameeyay ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin socdaalkooda Baladweyne iyo arinta qeyriga ay u soo socdaaleen waa ku dhownahay magaalada Baladweyne waa ku dhownahay soo dhaweynta noo sameeyseen dhamaan oo ay ugu horeeyso hawshan wanaagsan ee barakeysan jamciyadii waxa weeyaan soo qaban qaabisay intaan wadada isu keentay hawshan khayrka badan ka soo shaqeysay jamciyadu Siraj ayada ugu horeeyso
soo dhaweyntiinu aad baan ugu faraxsanahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxa weeyaan si karaamo leh ayaa noo soo dhaweyseen si khaasana waxa aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqono lajnatu tahkiim tasfiyaadka nihaayiga oo musaabaqada jamciyatu siraaj ay qabanayso insha Allahu ta'ala dhamaan qof walba magac iyo mansab uu ku fadhiyo oo nagu soo dhaweeyay waa ugu dhownahay insha Allahu ta'ala ilaahi baa ku mahadsan subhanahu wa ta'ala madiina aad u qiimo badan oo ay kulli dad sharaf badan ay joogaan nala soo dhaweeyay nala ikraamiyay ilaa iyo elaboorka ilaa iyo tarxiibintii intaan ba nagala harin waxaan leenahay jazakumullahu khayran ilaahi subhanahu wa ta'ala ha idin sharfo anagana insha Allahu ta'ala hadii kala jeed taxkiimahan oo wacdeenna insha Allahu waan dadaalaynaa inta karaankeenna ah ardaydaasna kuwii dee insha Allahu wacdala sameeyo oo kala taxkiimiya Allah naga dhigo ilaahi subhanahu wa ta'ala waxaan leenahay jamcadu siraaj oo hawshan sabab u ahaydna Allah kor yeela jamcida loo khidmeynayo kitaabkiisa iyo kalaamkiisa جزاكم الله خيرا على أيان لين هاي عدي كقيب قادتي ويوهر رئيسو جمعية السراج شا حمزة يو شا علي يو انت لشا قيسة فكر كي كانين يو دذالك يكون بحيان جهد قوضة وحال لين هاي كتاب كي لا يدو فكرتين إلا يدين كابا المريو انت كقيب قادتي خرش إنه يكون بحيان أما فكر أما وقتي نيجن وحال لين هاي جزاكم الله خيرا macallimiintii ardaydaas soo tarbiyeysay oo wax bartayna ilaahay iyagana ka abaalmariyo waalidkii kula dadaalayna allah ka abaalmariyo ardaydii dadaashiyo maanta diyaar u ah inay qur'aanka ku tartamaan 30 ama 20-ka ilaa 5 juz iyagana kuwa xifdiyay kitaabka ilaahay oo ku dhaqmo oo ku camal fala ilaahay ha ka dhiga oo mustaqbalka waddankan u soo baxay u baxay ah beledweyn ilaahay ha barakeeyo maxaa yeelay khayr badan ay haysaa oo ay ka qayb qaadataa marka waana gobolada Soomaaliya ugu magaca dheer oo ugu istiraatiijisan anigana markii koowaad ma aha markii labaad ma aha in badan baan ku soo noqnoqday doorooyin baan ka qabtay 94 ilaa hadda yaani waxay ahayd magaaladayda waqti dhow ma aheen waqtigan maaragtay soo booqday beledweyne